iska ilaali inaad qof dayacan meesha dayac tiri lahayd dhibaato u geysato. Maalan waa waayeel indhaha si wacan xuguma arko wadada inuu ka gudbuu rabaa, ama wadada ii tilmaan buu kiri, ama wadada iga tallaabi, ama waa indhala'yah, ama waa naafo. Iska ilaali inaad dayacdo oo meel xun madaxa u geliso. Iska ilaali dhaqamada dhowaanahan soo baxbaxaya ee la sheegayo kolba dad adhiyaha iyo wixii la midka ah jimaacayo fuulaya. Waan kala garan waayo inuu mid waalan yahay qofka caynkaas, inuu mid miyir qabo. Ri maxaan ku yidhaahdaa qofka wax u doonanaya aadaya, waa meeshii u dambeysay qalbigiisii waa dhintay. Ama qoomuluud ficilkoodii oo dhacdooyinka dhacdhacaya ka mid ah oo la adeegsanayo waxyaabahaasoo dhan, rasuulku waa nacdalay. Xadiidka imaamu axmed ee darajadiisu xasanka tahay min xadiidi ibni cabaas oo sheekh axmed iyo sheekh axmed shaakir iyo sheekh albaaniba ay xasan ka dhigeen fasaxiil jaamic 1800 sahel jaamica sagiir ayuu albaani xasan kaga dhigaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malcuunun man saba abaah, waa nacdalan yahay oo nacdasha allah ku dhacdo aabihii qofka maxaan ku racaaya. Malcuunun man saba ummah, waa nacdalan yahay oo alle ha nacdalo hooyadii qofka caaya. Malcuunun man dhabaxa ligayri illaah, waa nacdalan yahay alla cidaan ahayn cibaado iyo weynayn qofkii xoola u qala. Malcuunun man ghayyara tukhuuma alardi, waa nacdalan yahay alla ha nacdalo qofka dooriya calaamadaha iyo xuduudda dhulka dadka la jaarka ah. Malcuunun man kammaha acmaa cani ariiqi, waa nacdalan yahay mid indhoole ah ama indhaha aragooda ka liita midka wadada ka habaabiya oo meel wax ku noqonayo u duwa. Malcuunun man waqaca calaa bahiimatin, waa nacdalan yahay midka xayawaan ma yeedhaana fuula oo wax u doonta. Malcuunun man camila camala qowmi luutin, waa nacdalan yahay qofka sameeya camalkii reer qoomu luut ay samayn jireen. Nin wax u doonto saxaradiisa qufanaya ninka waxaa sameeya, waa nacdalan yahay buu rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Culimmada islaamku rasuulku wuxuu yidhi, hal la dilo kan lagu sameeyey iyo kan sameeyey hadday raalli isaga yihiin, in la dilayo way isku waafaqsan yihiin madaahibul arbaca. Laakiin madaahibul arbaca way isku khilaafiyeen kayfiyadda loo dilayo. Qaar waxay leeyihiin buur dheer inta la saaro ha laga soo tuuro, dhulka markuu ku dhaco isagoo burburay oo baaba'san dhagaxna ha loo raaciyo. Maxaa yeelay ilaahay intuu dhulkii ay deganaayeen fujiyey oo samadaageeyo dhagax ku raawiyey ayuu xagga kale dhulka ugu aaburay alle subxaanahu watacaala. Qaar waxay leeyihin hala daldalo, daldalaad ha lagu dilo. Qaar waxay leeyihin seef luqunta ha lagaga jaro. Kayfiyada dilkay fuqahadu isku khilaafsan yihiin, laakiin in la dilayo waa markhaati la'aantaas iyadu. Rasuulku salawaatullahi xadiis badan buu kaga waramay.